burburkii dowlad dhexe kadib Soomaaliya waxa ay ka hartay dunidinteeda kale. Waxay soo martay xilliyo adag oo ay yaraadeen ama ba aanay jirin adeegyo bulsho oo la taaban karo. Dhanka kale, 20-kii sano ee ugu dambeeyay wuxuu dalku sameeyay soo kabasho dhanka horumarka ah. Shirkadihii dalka ka hana qaaday ee kaalinta weyn ka qaatay soo kabashadaas waxaa ka mid ahaa Hormuud Telecom. Dib u dhiska dalka wuxuu ka mid ahaa higsiga iyo qorshayaasha Hormuud Telecom, iyadoo oo sameysay shirkadda Bruge ee dhismaha si loo dhiso cisbitaallo, iskuullo, wadooyin, suuqyo ganacsi, iyo diyaarinta guryo raqiis ah oo ay degaan dadka sii badanaya ee ku nool Soomaaliya. Haddaba Salaam Somali Banki oo ka mid ah shirkadaha ay aas-aastay Hormuud Telecom ayaa mashaariicda uu bangigu fuliyey isaga oo kaashanayay shirkadda Bruge waxaa ka mid ahaa dhismaha xaafadda Daarusalaam, oo ah xaafad ka kooban in ka badan 2,000 oo guri, oo loo dhisay hab casri ah, isbitaallo, iskuullo, wadooyin dhex mara xaafadda, beero loo damaashaa tago, iyo waddo 7 kiiloomitir ah oo isku xirta xaafadda Daarusalaam iyo magaalada Muqdisho qaybaheeda kale. Dib u dhiska qaybo ka mid ah cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Shirkadda Bruge waxay dhistay iskuulkii ugu horreeyey ee loo dhiso caruurta aragala, kambaska jaamacadda Hormuud ee deegaanka Tredishe oo qaadi kara in ka badan 20,000 oo arday ah. Sidoo kale ganacsiga gaarka loo leeyahay oo ay hor kacayso shirkadda Hormuud Telecom waxay kaalin muhiim ah ka qaateen dib u dhiska wadooyinka muhiimka ah ee dadku ay u baahan yihiin. Shirkadda Bruge, iyadoo hor kacaysa ganacsigaas, waxay dhistay laamiyo ay ka mid yihiin laamiga isku xira isgoyska Bakaaraha iyo Black Sea, dhismayaasha gobollada. Si loo baahiyo dib u dhiska dalka ayaa shirkadda Hormuud Telecom iyo shirkadda Bruge waxay iska kaashadeen in magaalooyinka waaweyn ee dalka laga dhiso dhismayaal qurux badan oo horseeda in kuwa kale ay ku soo biiraan. Waxaa ka mid ah magaalooyinkaas dhismayaasha laga sameeyey Beled Xaaw, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Beledweyn, Guriceel, Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo. Shirkadda Bruge waxay sidoo kale ka samaysay magaalada Muqdisho abartimentiyaal casri ah oo gaaraya ilaa 500 oo flat ama abartimentiyo waaweyn. Sidoo kale shirkadda Bruge waxay dhistay Randboardka Kilometer 4, dhismaha masaajidka Cali Jimcaale oo ah masaajid casri ah isla markaana leh adeegyo dadweyne oo aad u fara badan. Shirkadda Bruge waa shirkad aad u weyn oo construction iyo real estate-ba ah oo leh production plants badan leh. Waxay leedahay qayb jidadka ay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo xusud midan in jidkan masaajidka ku wareega ee laamiga ah ee ah 580 mitir ay fulisay shirkadda Bruge qaybta jidadka. Dhammaan mashaariicdaas ay horseeday shirkadda dhismaha ee Bruge waxay sababeen in bunuugtii kale iyo shirkadihii dhismaha ay iyaguna bilaabaan mashaariic horumarineed sida dhismayaal iyo wixii lamida. Shirkadda Bruge waxay sii wadi doontaa ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka iyada oo higsanaysa in ay dhisto ilaa 20,000 oo flat sannadaha soo socda. Arrintaas oo xal u sahli doonta in dadka badan 200,000 ay helaan hoy u qalma oo qiimo jaban.